المخزومنا هواد عكبه حلو أنا هواد عكبه عمودي رف إيو أشرابنا لوسو على شغلوه أنت هيك ترتمي على سكستين هدي لوسو عليه وعو أمومي عليه أدمكوا علينا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتوا عنا ونكسن لما أنا غير تشرفت له كحيرا كان كنا بندر ميديا بندر بنادر بندر ميديا وكان الله وترقل ضمن ياشد من السماء المركز تيجوغان بندر مركز تحرش غيسا مساكين تدي باتيسان وحقو ذا مقيا الله سبحانه وتعالى يان أبر يان حدك استوى ظلمان وحقو كما غنبا انت أكيد بكسو دو هذا برنامج كيني سبع الله روشي soo noqoto wanaagsan barnaamijkeena caawa run sheeg waxa miiska noo saaran arna ina idin falanqeyno maanta ma ahan barnaamij studio qaybtiisa labaad ee ku dhex jirna qaybta farsamada ee waxaan ka gaar weyn inaan studio ha ween aan u sii gudbin barnaamijkeena caawa emergency ayaan soo gaaray oo sida shaashada ay kaga muuqdo al cadaala iyo umar sharif jeeg oo u tashanaya beelaha banaadiriga ayaan rabnaa inaan idin soo saarno duu Allah wadaleedno codad sir ah oo si duur dhawna soo gaaray intan barnaamijka aan si gudiga la waxaan aad iyo aad u codsanaa walaalkayga i daawanaayo maadaama aynu soo qabanay sirta banaadir lagu baabiinaayo waxaan ka codsanayaa hadii nin waadin aad tahay ama yaani wadanka waxaan u sanaya ama walaalkiis banaadiriga waxaan u sanaya walaal gudbi barnaamijkan cid kasto oo illa imeeshi lagu talagal la gaarsiyo waa sir lagu talagal rabnaad in lagu baabinaa in xaqiiqatan waxa ku shooray nin habargidir ah nin habargidir ah inin rabnaadir ayaa waxay u shoorayeen inay beelaha banaadiri ay kala dilaan xaqiiqatan bandar media markaas waxa uu shaqeynay inuu raadino xaq aan xaq raadino in fanilay alhamdu walaalahana la shaqeeya ee hoolahana la haye ee banaadirnimada ku weyntaa waxa leena jazaakumullaahu khayran jazaayan ayaan leenahay sida noo soo gaarsiiseen siraha qarsoon ee reer banaadir lagu baabinaayo waxna aad iyo aad ugu xugnahay dhowr jir ayaa idin sheegi jirnay walaalkayga maxamed cali sheekh ayaa ugu dambeeyay professorka oo daraad afkiisa ku sheegayay in reer banaadir la rabo in la gato uusan ra-iisul wasaare raali ka ahayn in wadanka ay reer banaadir inay kursi helaan waxaa loo soo adeegsaday hadda korna waa idin sheegnay al-cadaala ayaa loo soo adeegsaday hadda waxaan idin haynaa marka cod sir ah loo tashanayo walaalaha banaadiriga isdagaalsan ee miinada la dhex dhigay walaalahayga marka maanta waxaan idinka codsanayaa haddii maanta idin soo gaaro filinka idin soo gaaro colaadii hayseen meel iska dhiga hal meel usoo wada jeesta al-cadaala u tashanayo reer banaadir u tashanayo maxaad ka nooshahay bini aadan maa tahay cadaala baadiye laga keenay oo waxbasan ogeyn maanta wuxuu u tashanayaa walaalkaagii ee cumar shariif jeeg in god kuriyo god inay kuridaan ugu talagaleen reer banaadir subxaana malika alqudus waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan waxaan gadaal kugu geeyay wax kale maana hordhacan kugu sameynayo inaad bini aadinimada aad xanuunsaad xanuunsataan walaalkaaga haddii aad la dagaalsaneed sacaddan la joog markuu filinkan ku soo gaaro walaalkaaga la heshiiyey haddii maanta colaad hadal kaa baxay isla markii ablajahis ka bixi walaalkaaga colaad lianna khaladka la sameeyana wax kale maale ra-iisul wasaaraha dad soo dirsaday iyo ninkii nala adeegsanayay yacni aaladda la adeegsanayay ayaan soo qabanay bandar media maanta insha allahu tacaala barnaamijka sida uu dhaqsaabay inaan kusoo saarna ayaan jeclaysanay maadaama war deg deg nu soo gaar uu yahay barnaamijka codka ee idiin soo deyna haddii alla wadiraadno codkii la dhegaysta oo uu ku hadlaya walaalkeena cumar shariif jeeg iyo la taliyaha maxaa la dhihi jiray ee ra-iisul wasaare roble uu soo adeegsada yani inuu reer banaadir uu baabi'iyo alcadaala wasiir ku-xigeenka wasaaradda rafaafinta ila daawa ila dhegaysta insha allahu tacaala wasiir waa ku fiicanaa walaal wasiir wixii aan ku ballanay maxaa looga baxay walaalo wixii aan ku ballannay ciddii ka baxday liibaan shuluq weydii shan xubnood aan ku dhahay ashraaf ah oo kulli ashraaf ah oo ninkii oo liibaan shuluq la socday oo indhaha waaweynaa shan qofood ashraafuu keenay shantaas qofaa la qoray midda hadda buuqa dhalasi waaye cabdooge wasiir midaaba taagan problemaa taagan problem kale hadda haddaan ku darno horta kan hanoo dambeeya kan problemkan taagan basmo meel ay ka muuqato ma leh ana liibaan ma ogi kaas aniga waxaa weydiisaa liibaan shuruq iyo ayagaa ka warqabaanama maba aadine iyo sacdiye horta hadda waxaan kaa rabaa wasiir hal xanuunaa jiro
waxaan ku dhahay kursigii aa ku qortay odigii habeenka ku qor aan ku dhahay ee camuudiga ah axmed iikar ahay kuma qornaan ku dhahoya ay fahan horta kow maqle liibaashaashi liibaashaashi oday uu leeyahay aan ka ahan macruuf iyo abati mid saddexaad faalis haddaan ka bixinana itus taas hadaanmaba arintan basma oo inaysa i imaade horta cadaal waay waa maqla laakiin hal shay aan kuu sheegaa nio waxaan la yaabanahay tal diibaanshaansha odayiis hala bixiye odaygii camuudiga ahaa koole iyo ninkii bulshada rayiska aa qorta hala saxabo kanna waa la saxaye labadii gabdhoodna lasoo celiyo kursiga maqsuumina ha la furo ma fahant midda kale odayaashan oo aan reebsaari ogolaan oo aan la dhihin odayaashii saxda ahayd waayo uusan reebsaarihii gadaal kas marka ugu dambaysa asu maadaama uu odayaasha mas-uul ka yah uusan sheegin gudub sidoodaba labada bulshada raydka bisay xaq u leeyihin odayaasha cidda laga raba inay soo gudbiso oo loo gudbinayo ra-iisaaraha waa ra-iisul wasaaraha dowlad goboleedyada oo dhan fiiri dowlad goboleedyada oo dhan odayaasha waxaa ka mas-uula dowladdaa sheegta odayaasha saxda laakiin gudigu waxay xaq u leeyihiin labada bulshada reedka hadda waa yahay middaan oo axmed iikar oo adi aa gacantaada ku qortay aawa maxaa loo soo gudbin waay daawa adinkoo nala tashanaaba iska daabacdeen midinka xal waxaa nagala tashada anaga maxaa laysan sacdiye isan joogin hadda ku jir qadka haddaysan idinla tashan ku jir nalana tashan joog ku jire ku jir alcadaalo annaga qabiilkeena moorsho gabaraa noo sharaxan maanta ka bilaabo sigistiinkan kusoo wada celinaynaa shaqadoo dhanbo bis taasaa ka qiimo badan almaqsuumina hawada ha ka baxdo anna hawadaan ka baxa camuudii reer iyo ashraafna lagu soo celiyay shaqadooda intay ka tartame sigistiin haddii lagu soo celiyo waxba umuma yaale haddaan ku celinaynaa ka warama waxaase maanta annaga reer banaadir waan leenahay oo xaqeena rabaa inay wax nooloo dhiiba inay cadaalad noo falaan xaqiiqatan aad iyo aadeen wuxumahay maanta cumarda cumar shariif jeeg maanta codkiisa markii labaad oo reer banaadir aan ka maqlo inuu god uu ku ridaayo aad iyo aadan ugu xumahay in maanta la dhaho aniga reer banaadir aan u shaqeynaa haddana saan la isticmaalo wallahi waa xanuun aad iyo xanuun badan laakiin waxaan aad iyo aad ula yaabanaa walaalahayga reer banaadirka ah oo aqoonyahanada ah oo ilaahay cilmiga siiyey haddana aanan usoo jeedin inay walaalahood ay badbaadiyaan taasaa xanuun badan insha allahu tacaala barnaamijkana caawaan ugu talagalay badanaa dadka qaarkood inay soo gaareen laga yaabaa laakiin aniga waxaan ugu talagalay inaan idin dareensiiyo inaad tihiin dad la gadanaayo oo la rabo xaqooda in la isticmaalo la rabo in la dusado oo meelihii ay lahaayeen dhan laga dusado insha allahu tacaala idinka idin taalaa waxaad samayn laheedeen aqoonyahanadiina iyo siyaasiyiintiina waqtiga badan ee kursigii ku fadhiyey maanta haddii la idin gato alcadaal idin gato waa idin dhammaatay alcadaal wuxuu ahaan jiray wariyo ahaan jiray tv u ka shaqayn jiray waa lasoo qaaday garwashina lagu soo qaaday waxaa la keenay maaraya laga dhigay kadib waa wasiir ku-xigeena ah si qabiil ahaa wasiir ku-xigeen loo keenay hadda wuxuu yahay la taliyaha dhan oo ra-iisul wasaare uu yahay yacni waana la gadanoyaa qeyb qeybaa laidin gadanoyaa wax kalena maahane idinka asbaabiiyo waqti iska lumiye insha allahu tacaala yaan dhiggeen laisku karinin
هلا شقي مسك حد هاش شقي سو عقلي هاش شقي وحرجينا يا برامج كادو إدين سو جارو إن الفافسان ونمد ولا عليه بنادر أتقاسيسان على هذه إدين أحمرتيرة سعدا اللجوج إن دوناك أكس أحسن مسانو وجوجل هذي كتان وناك أكس شقي سان يا إدين رجينا إن شاء الله تعالى وولاكينا محمد حجامي رشاك وإدين لما لنت إدين قرح بناضو هبينك إدين وعناضو. سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.